بسم الله الرحمن الرحيم مدحونا كحجينك جمهورية سومالان مدن عبد الرحمن عبد الله السيلعي وحمانت حفيز كيس كوكا بلاي وفتي بلارن وقص على هيئة سيف تجيلرن سومالان أقاسمها جود سيف تجيلرن يو اس اي ميسيس كارلاين مايلز أو هو جاميني أو هيلينيان مسؤولين سارة أو كاترسن أوركا سيف تجيلرن وحي مدحونا كحجينك وربحين لما يصيرن كسيين qaabka ay u hawlgaleen iyo qaabka ay abaarahan wax uga qabteen guud ahaanba waxay cadeeyeen in hawlo fara badan oo ay Save the Children halkan ka qabtay jiraan madaxweynaha ku xigeenka waxay u soo gudbiyeen barnaamijkii ay Save the Children ay ka qabtay gurmadka iyo gargaarka abaaraha kaasoo si faahfaahsan ay uga warbixiyeen haday tahay cuntada nafaqada hoyga iyo guud ahaanba daryeelka dadka caruurta iyo dadka waaweyn sidii uga hawlgaleen marka wuxuu ahaa warbixin dhameystiran dhinaciisana madaxweyne ku xigeenku wuxuu aad uga mahadnaqay hay'adda Save the Children USA gurmadka iyo gargaarka ay la joogan dalka Soomaaliland iyo in Soomaaliland tahay meel nabadgelyo ah meel urrada caalamiga ay ku soo hiiran karaan oo ka duwan dalka Soomaaliya saas daradeedna ay labanlaabaan gurmadka iyo gargaarka ay u fidinayaan ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland iminkana waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo agaasimaha guud ee hay'adda Save the Children Mareykanka Mrs. Caroline Miles now I would like to welcome to say a word the CEO of the Save Children USA Mrs. Caroline Miles please welcome Thank you, and it's really an honor to be here, and I want to thank the government of Somaliland for all the help that they're giving to all of the victims of this drought. I've been here for a few days, and I've been able to visit many of the programs that Save the Children's doing here for mothers and children who are really suffering, making sure that children are recovering from malnutrition, making sure that families get the cash assistance they need, the water that they need, and an opportunity to restart their lives. And it's really an honor to be here in Somaliland. Save the Children has been here for a very long time, since 1951, and we will continue to be here. And my work when I go back to the United States is to make sure that people know what's happening here for mothers and children, and to make sure that Somaliland gets the support that they need to respond to this drought. Thank you. Thank you so much. Thank you very much.